xanuunka corona virus ayaa si weyn u saameeyey ciyaarihii dunida sida horyaalada kubadda cagta, kolayga, xeegada iyo kuwo kale. Dalkan Maraykanka waxaa la hakiyey dhammaan ciyaarihii horyaalka kubadda kolayga NBA-da kadib markii ciyaarahan ka tirsan kooxda Utah Jazz laga helay xanuunka corona virus. Waxaa kale oo waddankan la joojiyey ciyaarihii baseballka, xeegada iyo tartanka kubadda kolayga oo xilligan oo kale ay yeeshaan jaamacadaha iyo kulliyadaha waddankan. Sidoo kale tartanka baabuurta ee lagu magacaabo NASCAR ayaa la tartami doonaa toddobaadkan, hase yeeshee waxaa la qaban doonaa iyadoo albaabada laga xiranayo 10,000 ee dadweynaha ah ee toddobaad walba u soo daawasho taga. Dhinaca kalena qaaradda Yurub waxaa la hakiyey dhowr ka mid ah tartamada kubadda cagta ee ugu caansan dunida. Dalka Spain waxaa looga dhawaaqay in xiriirka kubadda cagta ee waddankaasi ay joojinayaan ciyaarihii La Liga si ku meel gaar ah kadib markii kooxda Real Madrid ay sheegtay in mid ka tirsan ciyaaryahanada kooxda ee ciyaara kubadda kolayga uu xiriir la sameeyey ciyaaryahanada kooxda ee kubadda cagta. Sidaasi oo kale waxaa horey loo hakiyey dhammaan ciyaarihii horyaalka Talyaaniga ee Serie A kadib markii corona virus laga helay ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Juventus oo lagu magacaabo Daniel Rugani. ciyaaraha Talyaanigu waxay haatan hakad ku jirayaan ilaa 3 Abriil ee soo socota, hase yeeshee waxaa si weyn loo hadalhayaa in gebi ahaanba la joojiyo tartanka sannadkan iyadoo aan lagu dhawaaqin cid ku guulaysatay. Horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesliga ayaa la ciyaari doonaa, hase yeeshee xiriirka kubadda cagta ee Jarmalku waxa uu go'aamiyey in ciyaaraha lagu ciyaaro garoomo maran iyadoo dadweynaha laga ilaalinayo inay isku yimaadaan. Tallaabo taasi la mid ah waxaa qaaday xiriirka kubadda cagta ee Faransiiska iyadoo ciyaaraha waddankaasi lagu qaban doono garoomo aysan joogin daawadayaal tan iyo bisha Abriil ee soo socota 15-keeda. Dhinaca kale waxaan lagu dhawaaqin in la hakiyeeyo in kale tartankii horyaalka waddanka Ingiriiska, inkastoo xalay lagu dhawaaqay in tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta laga helay xanuunka corona virus. Dhammaan ciyaarihii la qorsheeyey inay dhacaan maalinta Sabtida ee berita ah ayaa sidoodii u qorshaysan, hase yeeshee waxa ayse soo taraya baaqyada lagu doonayo in la hakiyo ciyaarahaasi. Kasoko haddaba ciyaaraha baaqanaya waxaa arrintan ka imanaya culays dhinaca dhaqaalaha ah, sababtoo ah ciyaarahan kala duwan waxaa ka soo xarooda malaayiin doolar oo dhinaca telefishinada ah. Sidoo kale waxaa dakhli ka soo xaroodaa garoomada. Dhinaca kale waxaa garoomada, hoteelada iyo basaska qaadayaba ku tiirsan malaayiin qof oo shaqo ka hela dhaqdhaqaaqa ciyaaraha.